yahay asoola soo aad iyo aad ayaan inii salaamayaa reer London. Aan igu mahadcelinayaa iyo dadka meelaha fogfog ka yimid. Waxaan arkay dad Manchester ka yimid, waxaan arkay dad Birmingham ka yimid, waxaan arkay dad Leicester ka yimid, dadka dhan ee gobollada ka yimid. Waa runtii inii mahadcelinayaa dhammaantiin, reer Londonna gaar ahaan waa inii mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Bada Fanka oo caawada runtii. Waxaan dhihi karnaa carabta waxay tidhaahdaa masaarida iyo suudaantan wax ka garanaya dhaqankooda ee nawartu mudun yahay dhaan. Waa nuuriseen caawada xafladda, aad iyo aad ayaan kii u mahadcelinayaa fanaandimco iyo tiimka kale iyo DJ-ga intaba waa mahadsantihiin. Waqtigu kooban daraaddeed khudbadeeda waa si koobi doonaa. London waa meel aad u weyn, u dad badan, u qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa dee waa magaalada xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Saas maaha, adduunka waddankii ugu horreeya dimuqraadiyad iyo xorriyad laga hirgeliyo waaye magaaladan London iyo dalkan Ingiriiska. Marka qof walba marka uu ku raaxaystaa runtii xorriyaddeeda iyo dimuqraadiyaddeeda, waa meesha adduunka dimuqraadiyaddeeda laga faafiyo, dadka lasoo dhibaateeyo ee waddamadooda xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka waayana ay soo magangalaan waaye waddankan Ingiriiska iyo gaar ahaan magaaladan London. Qolaha mar waxay u bixiyeen Londonistan bikaas wax walba yimid oo adduunka ka soo cararay oo waddamadooda lagu soo dhibaateeyey. Marka aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan magaaladan ku soo noqdo. Waxaana markasta xusuusanayaa dad badan oo asxaabtayda ah oo halganka aan ka wada bilownay sidii hadda laga dhawaajiyey dib u horeyntii xilligii ahayd ciidamada Ethiopiaanka dalka ay qabsadeen. Rag badan oo aan halganka wada galnay, in badan oo ka mid ah inay ku shahiideen iyagoo u shaqeynaya dalkooda xildhibaano leh, leh maaragta wasiiro leh. Ugu dambeeya haddeertaa meherkii Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Yuriisow aan faatixada u wada marno reer London ay naga baxeen. Runtii saan wada ognahay dad badan ay ka dhawaajiyeen, haddaan soomaalinahayna aan wada ognahay. Waxaa nagu dhacay waxaa la yidhaahdaa qaran jab. Qarankeeni yaa jabay? Qarankii hadduu jabana hankii waa jabay. Hankii hadduu jabana dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii aan lahayn aan huwanayn oo qaranka aan ka hoos harsanaynay intaba waan weynay. Marka waxaan ahay dad meel bannaana jooga oo dayacan oo qarankoodii aan ku hoos noolayn. Inteena badan dunidaan u kala qaxnay, ugu yaraan 2 milyan oo Soomaaliya joogta waddamadan galbeedka lagu qiyaasaa. Waxa aan ku joognana waxay tahay saa ogtihiin waa sharci iyo nidaam dalalkaas ay degsadeen oo maanta aa u siman tihiin adiga iyo inaa u tartanto xilka ugu sarreeya waddankan. Hadda saa la socotaan labada jago ugu muhiimsan markii prime ministerka laga tago, laba qof oo ajnabi ahayaan oo sida ajnabiga loo yaqaana oo wasiirka financiga exchequer-ka ninka la yiraahdo waa nin Pakistan ka yimid, aabihiisana bus driver ahaa soo maaha, iyo gabadha wasiirka arrimaha gudaha ah Hindiya ka timid asalkeedii. Marka waxa saas keenana waxa waaye waa nidaamka dimuqraadiga iyo sharciga inuu sarreeyo iyo dastuurka. Weliba midkii Ingiriiska ma qorna dastuuradaha qornay inuu ka mid yahay adduunka.
والاسلي يقانا معني مقهن مركي اللي هو جرا لكن والاسلي قرنا يا سي الاسكولة قرنا يا الاسكولة يقانا وحو اسكن نقضي واحد اللي هذا عرفي مركا وحكينا وحواي ونظام كاس ديمقراطية يكال الدنبينتا واي سوماليا مالي هالكاس جوكتي كون سيقال بقول لحدن كي مركا حرية دقالنا إلا لحدن إيو سيقال كي انقلاب كي انتو سندي عنكور وطلال دلك عن لما روكسنين ودك ودم ديمقراطية وها مدح دي سلا صوت دورتو صحافة دي مدح بنانتهاي مدح هذا دليلو بارلمانك أو موشين جيو حكومة دحيل كقادو مدحوينها اللقو قصبين وصومك عابو مبراي ميستر عصب دادك سيفل سيرف انتقا شقالها دولود وشقيا مدح بنائي هين حريه هين وصيدا ما انتا هرس منتقا لقوها هاي ام عدادسك لقوها هاي ايسان اهين ووادوكتي هين ودعوذي دحمرتي نين لقرع دي شقالة عدوشاق حاج حسين وبراي ميستر كدلكها يا وحكوسة إذا نن شغالك على سفارة إثيوبيا أو سوماليا أو شغلة كرعدي مركزه وحكوسة إذا إنه سمي وحل إلى هذا خيانة أو دكومنت دولة اللي هذا أوبحي نكى أبيل وقاتي محكمة دا معمول كمركز أبيل كقاتي برا مصر كي ولا جات كذي نكى شغالها ها دبلومات كهاي الله حكومي حكمك ودن كاسان هنا نجا حرية هاي استو أفريقيا ولي جارين حرية ديمقراطية دا لكن ساس النجا والنول أو الدستور كشقيه وحزبية ترتمان أو حزب جي يقول إذا ترى ذلك أو قاتو أو صحافة حرت هاي أو أفريقيا والدمادة الديمقراطية هو رئيس أو نما ذحوينه هني أنت لقعد كهذي ترتم لقعد كهذي حلك أو رجية الله ونحرس أذن عبد الله عثمان أو كو رجية عبد الشيء على شرماركة يا ذلك عيدا قفصدين عيدا كوحين وش أجان إن يتمبريريهين أو سكوم الجارة ترى وعلى دونان ريتك لبعتن سنة إذا ترى العلين يا دلكي وحكي دعي تقال سكي علاج كدعين وماشى أمانت إسكت دوري لا نهي أنا سكي لا نهي وأنا إسكت دعلي سان إسكت دقال لما إنه قارن جب كاس ونو جوجري حدا سوكه بنا صوب اللهوني عرفت سو ماله دمر كي قوري سكوت كتي وهذا الكوكا شدر لوجود سيد دولة كميلجارة أو كل سن أول قبس قبيلة ده 4.5 اللي رادو هي الدستور كاس ديمقراطية iyo in dalka nidaam federaal ah uu noqdo intaas aan lagu heshiiyay federaalka in bagaati waa laga bilaabo laakiin dastuurka arta waa ku qoran yahay qodobkii 3aad inuu yahay umaleynaa meesha federaalka uu qoran yahay een 3aad qodob ay dadku ku soo heshiyeen dadka Soomaaliyeed markii waa la isku dhayay waa la isku waday een waa la isku keenay qolubtooda la isku soo dhaweeyay waxaan dhowr jeer iga maqashayna laga yaaba markii la dhisaayo wax guri dumay markii la dhisaayo ama lug jabtay markii la kabaayo haddii si qalad u kabanto ama guriga si qalad loo dhiso gurigaas waa soo dumaya laftaas la kabay oo si qaladka loo kabayna waxa lagu qasbana doona in dib loo jabiyo marka anaga waxaan u taaganahay waxay tahay qarankan jabay in aan si qalad loo kabin oo hadhowdi aan lagu qasbanaani hadana inuu mar kale oo dumo sababtoo ah maalintii la duminayay intiina badan qaar kamid ina joogteen laga yaaba wasaaradaha dawladda ciidanka maxaan ku sheegay xarumaha dawladda oo dhan waa la wada bilqaystay hadaa weydiiso dadka bilqaysan waxay dhahayeen siyaad bara iskala waxaan dawladda halku ma dhahaynin soo too ma aaminsaneen maanaga kalinina ma aha Liibiya dad tagta deerta maasas qadaafi iskala ku leeyd dadka Liibiyaanka markay bilqaysan ay Liibiya hadaa tagto Siriya waasas ilma asada iskala ku leeyeen ha qofka ma dareemin inuu yahay muwaadin asaga wax leh nin maraykanka aad u xuqoro Thomas Friedman la yiraahdo oo dadka qorayaasha adduunka weyn kamida ee wuxuu yiri waxaan tagay markii kacdoonka ka socday Masar ee dad baxayaashan la hadlay markii waxaan soo kacay dhaa subaxii markii mudaharaadaan habeenkii mudaharaadka meeshii ku haydaan Soomaa subaxii markaa dhulkay xaqayaan waa nadiifinayaan qashinkii aruurinayaan markii nin la yiraahdo waxaan weydiiyo dhaa war maxaad qashinka oo nadaafadda aan isaan ma jiri jirtay hadda waxaan dareensan dhaa wadankii inaan leeyahay laakiin markii hore waxaan u haysto dhahayno mubaarak leeyahay anagu waxaan rabnaa marka dadku inay dareemaan dawladnimada iyo qaranka ayaga inay leeyihiin oo nin dhalinyaro ilaahay xukun u sahlay oo dibadda ka yimid oo ayaga la nooleynba markay dhibaatooyinayeen ka maqnaa inuu san dhihin ana iskala dalka idinkana aniga iskale anigaana inay xukumaaya dantiinana ana og meeshii ku jirtan ana ani haya cid danta oglama arkay dhamaanteen danta waa ognahay inaad isku sheegno uun bay rabtaa oo qof walba fursad loo siiyo danta say tahay inuu u sheego qof kale iyo dan og hadaad maqasho ana danta qaranka og hadaad maqasho waa tii la dhahay soo maahayn ma uriikum ilaa ma araa laga sheegay ninkii ahaa fircoon
waxaan rabnaa marka dadku maadaama ay hanjab ku dhacay oo qaranjab ku dhacay oo dhibaato badan ay ku dhacday sax waaye dowladnimadii inay soo noqotay jecel yihiin dhammaantiin waan jecelnahay waxay jecel yihiin qarankooda xoog leh inay arkaan laakiin xoogga muxuu yahay xoogga ma qofa ma shaksiya maya waa institutionka dowladda waa dalka britain oo kale waxaan hiigsanayno goortaan gaarayn ilaha oga waa britain oo kale maxaan u hiigsanaynaa institutionka iyo sharcigaa sareeya prime ministerka waddanka maxaa lagu sameeyey maaladooda waa la socotiin markuu damcay inuu baarlamaan ku sameeyo si muddo ayna u hakiyo maxaa la sameeyey maxkamaddaa la tegay soo maahayn maxkamadda markay tageen maxay ku sameeyeen adan raallaha waa leeyay baarlamaanka waa shaqeynaa institutionkaasaan u baahanay annaga madaxa bannaan kuwaasaa xoogga waa kuwaas xoogga boris johnson ma aha xoogga jeremy corbin ma aha xoogga waa baarlamaanka ingiriiska waa maxkamadaha ingiriiska waa dastuurka ingiriiska aan qornayn waa sharciga sarreyntiisa waaye xoogga taa usoona annaga taas waaye maalinta ay tusto in guddoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliya isagoo madax bannaan soo ma maqlina sheekh shariif sheekh axmed waxiini hore inuu dacwad geysta maxkamadda wax ka hadlaa maad aragteen hadduu maanta guddoomiyaha maxkamadda sare dacwada inta qaado waxaa la yidhahda injection uu sameeyey madaxweynaha waxaa la dalbada waxaa la yidhahda injection qaraar idaari ah markay dowladda soo saarto waxaad leedahay qaraarkaas idaariga ahan aniga ka dacwoonaya waa qalad 24 saac hadda u bata 48 saac u qaata dadka sharciga yaqaanaa yaqaana injectionka ilaa hadda waa iska yaallaa meesha sababtoo maxuu garsoor ma geli karo guddoomiyaha maxkamadda sare waan ognahay sida lagu magacaabaa la ogyahay sida lagu keenaa la ogyahay shaqada in beri laga eryahaa la ogyahay maxaa looga eryahay sababtoo madaxweynaha magacaabay sharcigan muxuu qoraa dastuurka inuu guddiga adeega garsoorka ee madaxa bannaan oo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare soo u noqdo qof madax bannaan oo shaqada madaxweynaha ra-iisul wasaaraha uga qaadi karin waa la dhinac maray soo maa waa la dhinac maray haddii maanta marka guddiga adeega garsoorka uu jiro oo isaga magacaabi lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ahaa lahaa qof xor ah oo go-aankiisa gaari kara sababtoo kama walwaleen in xilka laga qaadayo laakiin hadda wuxuu ka walwalsan yahay in xilka laga qaadayo annaga marka waxa aan u soconno waxaa waaye ood arkaysaan adaan wada jirnahay oon u taagannahay oo maalinta ugu horreysa u taagnayn waxaa waaye in wax la soxo in dowladnimada si qarada loo qaranka aan mar dambe si qarada loo dhisin haddaa si qarada loo dhiso xatman waaye sunna kowniya la yidhaahdaa waa duma sunnada kooda maxaa waa natural law iska waaye baabuurka haddaa shidaal la-aan wado muxuu sameynaa ilaahayo baabuur shidaal la-aanaan jidka ku wadaa ilaahay waa kuu sheegay baabuur shidaal la-aan ku soconaynin waa soo xirmaysaa baabuurka waa istaagaya this a natural law la yidhaahdaa haddaa si qarada mar dambe qaranka u kabno waa dumaya annaga waxaan ka hortaaganahay waa dumid doorashada 12 December waddankan ka dhacaysa soo ma arbacada koowaad ee isbuuca ugu horeysa hadduu johnson guulaystane jeremy corbin arbacada question time ku taagan yahay hadduu jeremy corbin guursadana oo guulaystana boris johnson wuxuu taagan yahay hadduu isuusa casilinba arbacada wuxuu taagan yahay question timeka xukuumadda xisaabteedu u joogaa soomaalidu waxaa malaysaa fursad halay siiyo saan halay sii yeelo war fursad maxaa la isku siinaya meeshan waa qaran weliba qarankeenna waa dhismaya dad maxaa maqlaya dhahaya madaxweyneyaal horoo leh madaxweyne muxuu uga hadlaa madaxweyne kale waa ka hadlaa madaxweynaha madaxweynaha waa kusoo dhibtooday meeluu keenay qaran uu soo dhisay wixii lagu dheela hadduu ka arko waa ka hadlaa xaqoon uu leeyahay ninka ka tegay ka aamusanaa aqaldan ninka ka tegay ee iska tegay oo dalkii ka danaystaa qaldan manaha dadka inuu naqdiyo waxaynu dadkiisa dhex joogo ka dhex shaqeeyo dibdhiska dowladnimada uu ka shaqeeyo waxaan ogaatiin qaranka markuu dhismaayo saanoo kale annaga aan ku jirno oo qaran dhiska lagu jiro way sahlan tahay qof inuu talada inta boobo meel qaadalna la aado aad u sahlan tahay haddaan layska ilaalin haddaan dhufays loogu jirin way sahlan tahay nad maxamed cabdullah farmaajo keliya maaha qof kasta saas yeeli kara sababtoo waxaa la yidhahdaa fragility waaye fraja waa nuglaashaa jiro hay-aduhu ma awood badna taliyaasha ciidanka ma awood badna ma madax bannaana garsoorka ma madax bannaana booliisku ma madax bannaana militarigu ma madax bannaana maalintii la ridaayay guddoomiyaha baarlamaanka maxamed cismaan jawaari ciidanka kumaan deesto danab la yiraha la soo bixiyey beldoyla laga soo bixiyey oo maxaa looga baahan yahay taliyaha ciidanka ma dhihi karaa madaxweyne raalli ahaaw arrinta arrin siyaasadeed waa in shaqo kuma lihi
adiga gudoomiye baarlamaanka ee ICMT ma dhigi karaa? Ma dhigi karo. Maxuu u dhigi karaa xilku ka qaada subaxi? Laakiin haddii madax banaan yahay taliyaha ciidanka, madax banaanida maxaa waa dowladda ha magacaawdo, laakiin xilku waa inay sanadkii qaadi karaan. Waad aragtay Mareykanka nidaamka federaalka ah, madaxweynaha marka wax magacaabayo waa inuu sanad soo marsiiyaa. Sanadka soo fiiriya qofkan inuu u qalmo jagada, inuusan u qalmin. Marka anaga waxaan diidanahay dowladnimada dambe ee Soomaaliya ee la dhisaayo, waxa ugu horeeyo lagu dhisaayo oon annaga u socono haddaa wada jirnahay oo inaan nagu taageertay arran maxaa waay, waa xorriyad, dadku inay xor ahaadaan. Wax ka muhiimsan ma leh qofka inuu xor ahaado, xorriyadda asaas ah. Sayidina Cumar markay tartameen laba wiiloo, midna oo Kristiyaan yahay midna oo waaligii muslimiinta ee haysta master oo dhalay, yaa farda ku tartamo, waa laga adkaaday kii waaligii uu dhalay, wuu dharbaaxay. Marka ninkii cadaaladda ogaay Cumar u dacwooday, hadal taariikhi uu yiri Cumar, wuxuu yiri wiilkii waaligii inta wacay oo wuxuu yiri ka aarso, intuu kuu sameeyey ku sameey u dhah. Hadal uu yiri marka dahabka bii dahabaa lagu qoray, mataa istacbadtum annaas, uu yiri waqad waladad ummahaatum axraaran, goormaa dadka gumaysateen, uu yiri hooyooyinkood ayagoo xoray dhashay ay dhaleen. Xorriyadda number one ah, xorriyadda muwaadinka Soomaaliga ah number one ah. Qof xor ah oo maskaxda xor ka ah oo caqliga xor ka ah oo maaragtay cadaadis xor ka ah oo caburin xor ka ah, qofkaasa wax dhisi kara. Britain waxay Britain ku tahay, America waxay America ku tahay, wax kale raadinina waa xorriyadda. Diinteena Islaamkana meeshay ka bilowday waa meeshaas, waa qofkii inuu xor ahaado, xor xataa diinta inuu qaato xor u yahay. Sababtoo laa igraaha fi diin, alay diinta laiskuma qasbi karo. Laa igraaha fi diin, xataa diinta laiskuma qasbi karo. Qof aan xor ahaynba Ilaahay takalifo maba saarinba, xataa waajibka ma rabo xataa Ilaahay, wax diin xataa lagu mala salaad iyo soon haddii qofka xor ahayn. Xorriyaddaas aan rabno in lagu dhiso. Qodobka lagu dhisaa maxaa waaye? Dastuur waaye, heshiis bulsho. Waxa uu sameynayo qofka madaxda ah hadduuna dastuur dabraynin oo sharciga fiirinaynin oo qodobkan dastuurka maxaa ka qaba uusan dhahaynin oo dadka Soomaalida aysan dhahaynin war qofkan madaxda ee wuxuu sameynayo dastuurka muxuu ka qabaa, waa lunay ogaada. Because dastuurka waa wixii lagu heshiiyey inteenan dowladnimada maxaa waaye, waa inteenan in lamid oo heshiisay oo tiri sidaan aan isku dhaqno, sidaan aan isku dhaqno markaan nirina qofkii aan u dooranaa talada u dhiibanay waan ilaashanaynaa. Mucaawiya ibn Sufyaan waxaa la yiri nin kamid ah u yimid dadkii saxaabada kamid ah, markaas asalaamu calaykum yaa ajiir oo ku dhahay ninkii aan kiriisanayo iyo waran, dadkii agtiisa taagnaya soo orday marka inay ku qayliyaan, maxaa saas ulahaysaa amiirka muuminiinta, iska dhaaf u dhahay, waa saxan yahay. Ha, dadka madaxda ah annagay noo shaqeeyaan, annaga kiriisanay, ammaan inaan siino ma aha, asagaa soo doonta shaqada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweynaha Soomaaliya rabo, asagaa soo doontay, yuu ka soo doontay idinka, yuu u shaqeeyaa idinka, maan guri hooyaday joogo. Ha, kontraag yaa isiiyey idinka, da social contract aa maqasheen waa kaas, yaan u shaqeeyaa aniga idinka, ma igu ammaanaysiin maya? Oo nin taksiila hadda hadda u qaada ka waran London, oon marka uu yiraahdo idajiyo oo hotelkii geeyo dhowra ii mahad celi, oo maxaan kugu mahad celinaya shaqada ii qabatee, taksiga taksiga igu soo qaada, ana lacag ku siiyey. Adaa bay gareeya canshuurtaaday, mishaarkooda waa canshuurtaada. Ha, taytalka ay leeyihiin, maqaamka ay leeyihiin, xurmadda ay leeyihiin maxay ku heleen? Aday kugu heleen. Ha, ammaan kale kuguma leh. Waxaan la yaabaa wariyaasha Soomaaliya ka shaqeeya mid kasta wuxuu ku leeyahay dowladda ma ammaantid. War dowladda maxaan ku ammaan, ammaanteed maxaa ii gala dowladda? Ha, dowladdu waa shaqaale, madaxdeeda waa la kiraystay, adar ammaankaaga ma baahna. Ha, adar ammaankaaga ma baahna, waa dad la kiraystay, waa inaad saas u fahandaa. Ma qof Ingiriis oo Boris Johnson ammaanay aragtay? Ma aragteen? Ma jiro qof ammaanay, shaqadiisu haystaa.
هذا شقة ذا ودي كريم واسكتها ها موقف أو ترام أمانها عرفتي أفلا ساعة قيلنا إيه وهذا إمبيجمنت ذا كسرعته ما هي تهلا أمانه ما هي تهلا يقولوا ذي وبيحين نكو أذاك هالشيء وبيحين لقد دقى على يقولوا ذي أنت مركب حال إسكر ربع أنت يا ريت أن كسر متني أو دت كان لسكسر ككبي أو صامدة أن لسكسر عليه أو لسكسر كأني مرة أقوله إنه قامين هاي إلهي وأنا جساري حتى ما أمل قبل هذه الجنة ما أنت إلهي ما قدر هذه حمر رباتك دعو جرو أنت يكره كسباي أنت يكره وسمر رب أنت يكره بيد لب أنت يكره لك أول مجرين حمر ما كيد أنت هالو كلتي ها نظام كفدرالك وناجي سواكاس مش هذه رباتك دعو أنت كلا أسوأ جرمني ما أنت بلدية أو جرمني بوساس أو جرمنيس ها سوساس ما روس مرهبا أو جرمنيس أول مجر ثم مجرين هذي اللي راحل مر هلا يورو ركلي أو ماشي نجد أنت والو كلا تجو ماشي نسيق على ذا بهذا الجو هذا وجدا مرك النظام كفدرال كا وحوكين يا دتكو إنه يهرم مران وأيجيس حكومان مرك محل غيره في الدولة ده دولة ده وحال غيره ما دام تيكو رئيس أي دولة قبل هذه صور لما يستيرتي دولة دي مدرين حشق ما هذا كا وحال غيره بين وحي كيمت كذا شيء اسمها ما من قبل هذه ده غريفيسها قعشها توشها الدبوشين إن كوكا الميسو ما أمر قبل هذا أو أي كلا الشقيسو إن أحمد مذوبه الدبوشين كشقيه إنه ما ركت قدتك عبد الله جاسد دواب التجيه لكن سعيد دين وكشق الدبوشين إيو ديمقراطيين ما أمر إلا الدجيو إلا غش قيسي الشباب لو قعد كلا على جوده الشقيه سد حلاس قطب إن لو قعد سيء هذا ما أمر قبل هذا محل سميري أيضا بدري نهاليه ويا لو بدله غوفرنتوريال أنا قام قعابني برهد ور أدر أحدي جمهورتوره ولا جسوي تيجي، ها، سواء مالي يكمن نقا كرتو لبن مليان عتيين والديمقراطية كواصنال، الدون كديجيتال ميديا اللي وجيره، معلوم كمركو صار دعو، ودمادي حوج لها ديكتاتورية مرق لها أيان ولا لا، من هاد الرهادين هاي والونسية هاي، نك ساعدها حوج والدنيا دي سوا والونسية هاي. حقوق الدنيا الصومالية كمش وحقي كجيران مش قالها دولة درايت كاكو مجيران معيدك حقوق دولة الصومالية كاكو مجيران أدار هذه الصومالية كجيران ماله أدار حقوق الدنيا نك ساعدة وحرام أم ليه جيران مدعوني ولا تاجنا بارق نبو هو حاله حتى دياس بران جينينا وردت كان دياس برا الديمقراطية دي كوس نولي حقوق الدنيا مية قناة من آمن سنة ها صومالية لبا مليون ديمقراطية كوس نو شيء الدون كانوا ديجيتال ميديا مشوا مرة أوجدان أو واحد لقريك راجرين أو الدولة دي هو ويناء تاكتاكنا تونيشي لها مصر لها سيريا لها دكتاتر هو وين تاكناين وهذا بوليفيا قدام بياسك هالتاكين ننك قفك كل ريوانا ينو لسحوق ودني محاك لو جيرو ديك هذا وقين انتقان إذا ماذا إلى هذا شعب كالي هذا إرتريا الوسوة تبرا وكون نبسودة أسكالي أيغان ما دبرجبنتي هنكشتي وحيد الشيكي جيرمي I don't know ها وهو كلها تليها النبي سجده وحن سمعنا هنا إذا ماذا إلى هذا شعبك وشعبك لا إلى لنا معين إذا ماذا حوج ودنيين حوج ودنيين مركي إذا ما تقبلت الشباب دعوة كان شباب يسكت دعوة مساسا ربنا مايا وحليه جدو ولا سعتين إذا كتب يان كله ما أمرك الناقة غبتة نصو إسلامية، معه معني إنه هاس كان النجا، صح مية ماها، قال مدشدد بلوده كله أنت على أنت ما ملك جيرين، صح مية ماها، ومحل ودم يكيو ردان لسي كريمت كله، ود العيو كبحس، ويكلا قدي، طب كي أضياشي ماشي جوا يكلا إي بي سي وأجنه، هذا نوادس لا ده، ده زوا واحد نبكى الوصو لسينا الدم يسوي سهل أنت. لكن هذا استمس أهلنا، وهذا لو كل أحد عنك كريم. هذا هو حلقي يا بابا إن كان هذا الكي بي مركله، ولي لهب الإيس وقفت وحربتين عن سيننا. مركل في عداد عركته قف دت كيس أنا شيس لا هاي وقصبين هاي أجنبي إنه آدم. ها قصب. سببته سان كان النبي مركز القرآن كله هلا وحلا هاي. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فضا قليل القلب لم فضوا من حولك الله
waxaad ku baxsatay inaad u nugushahay ood u turayso dadkaaga ruxamaa u baynahum qur-aanka leeyahay marka lagaha dadka muslimiinta ayagaa isku naxariista haddaad aragto dadkaaga u nixi weyso oo dadkaaga aada daba taagan tahay oo dadkaaga aada bursanaysid oo dadkaaga aada raacdaysanaysid ayagana ajnabigay aadayaan adigana ajnabiga ku dhammaanaya laakiin haddaad dadkaada heshiis la tahay ya dadkaagaa la ahani dadkaaga ku taageeraayo uma baahnid ajnabi inaa aado maanta oo dhan aada dowladda dariska ku wareegto uma baahnid waxaan rabaa arrinta oo hadda ka dhawaajiyey saaxiibkay garyara oo ah madaxweynaha qayladan calacaka lugahana lahay u leh shan qodob waxaan la yaabanahay oo dibeysi dastuurka ay ka mid tahay oo dhismaha ciidanka qaran uu ka mid yahay oo dhismaha garsoorka iyo maxkamada dastuurka ay ka mid tahay oo doorasho qofii cod in la qabto ka mid tahay oo dibeysiinta guud gaar ahaan midda soomaaliland iyo soomaaliya ay ka mid tahay yaa ka lagu qabtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa intaas ha samaynina cid tiri maa jirto maya waa intaa rabna in la sameeyo markay ku fashilmeen waxay leeyihiin lugahana lahaayaa lugaha sidee la isku hayaa annaga maba fahamsaninba waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta doorashada doorashada waa waxa keliya waa ku celceliyaa warkaas soomaali intaan qaran dhismaha ku jirnoo dambe hadeertaan waxa keliya oon haysana waxay ahayd 4 sano in la isdoorto awooddana si nabada laysugu wareejiyo madaxweyne hadda la doortay laba madaxweyne asigii ka horreysa dhinacyaha ka istaagtay gacantiisa kor u taagtay macnaheeda maxaa waaye annaga awoodda waxaan uga tagnay si nabad ah dad badana waxaan arkay sheekh shariif dhaliilaya war sheekh shariif annaga isbahaysiga markaanu hogaami jiray aniga isagoo maxkamadaha ka yimid annagoo diyaas baraa ka tagnay oo ogeeda casmare isugu tagnay nin jabhadoo qor haysta u ahay madaxweynuu noqday qorayga uu iska dhigay nidaam dimuqraadi uu sameeyey doorashadii looga adkaaday asalaamu calaykum waa iska tegey nin qori ku yimid oo ku baxay ballot box soo ma ahayn bal ninka diyaas baraa ka yimid ee ha raba inuu dadka qori ku haysta ka waran soo wax lala yaaba maah wadaadkii jabhadka ayo qoriga watay qoriga intay iska dhigay ballot box ku tegey dadka asagii eedayaan wiilkan kale diyaas baraa ka yimid ee wadanka dimuqraadiya ku noolaa ee great america ku noolaa iyo wiilkan kale norway ka yimid ee dimuqraadiyada ku noolaa oo qoryaha haysta dadku la yaabi maayaan waxay eedaynayaan wadaadkii baashi nabada ku dhiibay oo haddana le war dastuurka rabnaa annaga markaasaa culimmo lasoo kiraystay mid boorama ka soo qayliya mid boosaaso ka soo qayliya mid ka soo qayliya maxaan ku sheegahay kenya ka qayliya oo xaggay jireen markay baydhaba dadka lagu xasuuqay culimmadan oo xaggay jireen markii annagana lasoo weeraayo dhallinyaradana la kaleynay oo xaggay jireen markii hubka laysugu dhiibayo puntland oo xaggay jireen markaa haddeertaan gedo hubka dadka laysugu dhiibayo xaggay jiraan may ka hadlaan kuwaas waxaa la yidhaahdaa culamaa usulda dowladahan aan ku noolnahay markay iska xoreeyeen kuwaas ee dimuqraadiyad gaareen sababto waa kitaabu jeebka ku wataa ninkii shilimaadka siiyo u fasiraa waa inaan iska qabanaa kuwaas kama haddana adduunkiin hadda camera iska sahlaanatay facebook meesha uu iska dhigana anoo sheekh hebele garkiis intaasuu leegyahay war sheekh waxaa la yidhaahdaa kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir jihaadka weyn ma taqaaniin waa kelimad xaq ah oo sultaan gabood falaya loo sheego kaas u sheega ka celiya dadka laakiin hadda inuu la yidhaahdo anaa soo baxay soo baxday doorashada marka waxaan yidhi waa waxa keliya oo 4 sano mar dhici jiray maxay keeni jirta marka rajo dadka soomaaliyeed raji siinaysa oo ah haddii nidaamkan fashilmay oo waxqaba waayey ama ka gaabiyey inay dadka fursad u helaan inay dad kala doortaan rajadaas marka waa waxa naga baajinaya dagaalka ehliga maamul goboleedadana saas waaye doorashada hadda puntland ka dhacda ugu dambeysay waa la sugayay cabdiweligaas qof walboo damac la waa sugaysay hadduu dhilaa doorasho ma qabanayo ka waran dagaalka ehliga markaas uu dhici lahaa haddii uu yidhi axmedoobe doorasho ma qabanayo markaas uu dhici lahaa haddii la galmud doorasho lama qabanayo markaasay dhici laheed haddii federaalka ilyaa doorasho lama qabanayona markaas waayo markaas sugaysaan inay dadka rajada ka dhammaato
dhibaatada weyn markay imaanayso waa markaas. Marka maxaa la rabaa? Doorasho in la qabto. Riwaayada marka la keenay, riwaayadaas waxaa la yiraahdaa qof iyo cod la sameeyaa doorashada. Ilaa laga sameeyana anagaa joogayna xukunka la yiraahdaa. Qof iyo cod in la qabtana kama shaqaynayno ilaa ay ka timaadana anagaa joogayno. Qof iyo cod in maxay u baahan tahay in la sameeyo? Waxay u baahan tahay horta madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xisbi ma leeyihiin. Doorasho sidee loo gelaa xisbi la-aan qof iyo coda? Xisbi ma samaysteen maya? Dadkay mucaarad ku sheegaan kulli xisbiyay leeyihin, ayaga xisbi ma samaysan. Taas maxay caddaynaysaa inay doorasho u soconba? Tirakoob ma sameeyeen maya? Guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka dhaha arka waa qaban karnaa doorashay ku leeyihin. Tirakoob ma samayseen waa maya? Diiwaangeli ma samayseen maya? Sharciga jinsiyadaha ma la geeyey baarlamaanka maya? Kii doorashada ma la ansixiyo maya? Dastuurkii ma la dhammaystirin maya? Guddiga madaxtooyada ma ka guurin maya? Madaxtooyadu wax degan yahay. Resoursi dhaqaale ma haysaa maya? Guddiga doorashada waxaan leenahay naftiinana haafrinina, dadka soomaaliyeedna karaamadaha isaga horqaadinina. Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano iyo bar markay u dhiman tahay gacantuu taagay, dadka hor yimid, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ma qaba karo ee Soomaaliyeey ka wada hadla sidii aan ka wada hadalna sidii doorasho lagu sameeyo. Waa ogeedeen xamar la tagay, waagaas UN-ka u shaqeynayay, Kismaayo la tago, Margarowe la tago, nugasheeshaa lagu keenay tan hadda ay ku soo baxeen ayaga. War nimankii doorashaan qabanaynaa kuma leh, war waqtigii waa naga dhammaaday hala tashada kuma leh. Meesha inay isaga macaati iska fadhiyaanay rabaan, meeshan hadda sidaasi lagu fadhinayay ma aha. Maxaa la iska rabaa marka? Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii dalka doorasho u dhici lahayd, sababtoo ah doorashadu waa waxa keliya ee xasiloonida siyaasadeed yartaan haysanay qayb ka tahay. Digdigta iyo baabaanta la wado oo nuku in sarcaadinayo hebela ay u qaabilay qasrigiisii iyo hebela inta u tegay iyo maaha. Dalkaanu wuxuu rabaa dastuurka iyo sharciga iyo doorashada iyo kala sarreynta u baahan yahay. Doorashadaasaan rabnaa inaan ku helno rajo, inaan ku helno dad talada dalka la wareega oo meesha hadda waxa ay ku dheeleen nimankan waxna nooma soo kordhin, wixii yaraana waxba nooguma darin, waxa ay ku dheeleen inaan toosinaan rabnaa oo la toosiyaa la rabaa. Dalkeenna qaranjabkaas ku dhacay in dib ma rabna annaga si qalada loogu kabo. Maalintii aniga aan imaaday Villa Soomaaliya oo madaxweynaha isla nimid Sheekh Shariif ee Jabuuti ka nimid, askari waandeyska ahay iridda madaxweynaha ka furaa weli dadka ka fura. Qolka madaxweynaha oo seexanaya asaa ka jeegareeyay. Qof kale laguma aamin amniga madaxweynaha. Markaan wiil Soomaaliyeed amniga madaxweynaha ku aaminaa qarankeena madax banaananaya. Usaxma. Waxaan rabnaa nimankaas walaalaheena Afrikaanka ahay noo soo gurmada inaan iska fasaxno. 10 sano dhex joogaan. Waa nagu dheeraadeen. Saan u fasaxnana waa ciidan qaran Soomaaliyeed aan dhisano. Ciidan qaran Soomaaliyeed aan u dhisano waa inaan siyaasadda ka heshiino. Inaan heshiinana waxay u baahan tahay inaan wax cad waxa la qortay dastuurka lagu socdo. Wiilashaas Afrikaanka ay meesha ku dhimaan iska fasaxnaan rabnaa. Nin marka la waardiinayo oo qolkiisa laga soo jeegareynayo oo sariirta ku jiifanaya loo hormarayo, hadduu maanta oo dhan Soomaali waa xorowdo ku dhaho, Soomaali gobay noqoto ku dhaho, wuxuu kuu sheegayaa sax maaha. Annagaa ka jecel Soomaali inay gob noqoto, Soomaali inay xorowdo, Soomaali inay sharaf iyo karaamo ku noolaato, laakiin runta inaan isku sheegnaan u baahanahay oo dadka aan dhalanteed iyo waxaan jirin aan lagu wareerin. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa qaranka Soomaaliyeed ee jamhuuriyad saddexaad ah, tii koowaad waa tii dimuqraadiga ahayd, tii labaad waa tii hanti wadaagga ahayd iyo askarta xukunka boobtay, middaan saddexaad oo hadda la dhisaaya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dastuurka sarreyntiisa iyo sharciga sarreyntiisa iyo muwaadinka xuquuqdiisa ilaashan iyo dadka Soomaaliyeed oo sharciga u siman, kaasaa rabnaa in lagu dhiso ayadaana adduunka u socdaa, awooddana la dejiyo oo ilaa heer degmo loo dejiyo oo dadka madaxdooda ay soo doortaan oo canshuurta laga qaadan loogu khidmeeyo wax loogu qabto, aysan u baahnayn inay u soo safraan. Qofka hadda Manchester jooga ama Birmingham jooga ama London wax uga baahan yahay, wax uga baahan yahay lama arko. Waxaan rabnaa taas inaan gaarno, dalkeenna gaaro. Taasaan u soconnaa haddaan wada jirnahay, nagu garab siiya, nagalana shaqeeya,
وانا نيم هاد علنا مركلة رلندن هذا أمها سنتين عشان حفلتها شرفت على ساعة وصل غيب قشان يكو حدا فنكي اللي جيك انتوا وانا سلامي يا وسلام عليكم.